markaan leena meeshii ugu sareysay maaha inay dadkii waaweynaa qoryo inta isku qaateen ay dagaalamayaan waxa la isticmaalayo aanba ku qadiyadii qabiilka ka hadlayo waa ilmo 16 jir ah ilaa ugu badnaan 20 jir ah ilmaha 20 jirka ah mustaqbalkooda hortooda u yaalaa ee gadaashooda kama fiirinayaan marka ilmihii yaryaraa markii la qaldo maxaa u malayn kartaa marka dhacdooyinka hadda la wada sheegay oo tusaalooyinka u ah cudurka qabyaaladu sida dalkeena uu saameynta ugu leeyahay maxkamadihii oo xukunkooda la difarayo oo la diidan yahay oo mandaqadaas wax ka dameyna ma jirto oo qaar ay leeyihiin haddii fulan la dilo 500 aan dilayna dad waaweyn istaagan mablig meedia hortiisa haddii dhulkii dowladda qabiil ahaan la isu wada difaacayo haddii askari xabad uga fakato qabiil soo baxayo uu leeyahay gawyo gashmale waa in dhiigeen meesha la keena haddii kale madaxtooyadan tagayna irdeeda haddii sida hadda la sheegay dad mas-uuliyiinhu ay ku raaxaysanayaan oo galayaasha fadhiya ilaa anay qabiilkayga meesha u fadhiya wax kale shaqo kuma lihi waxaasoo dhan ugu yaraan waa inay ka jirtaa wax la yidhaahdo cuquubaad iyo qawaaniin qaanuunka waxaa loo dejiyey wax la yidhaahdo zawaajira la yidhaahdo rawaadic waa inuu reebaa khaladaadka mujtamaca cudurka dii lagu sii daayo cudurku waa dila sida hadda sheekh cali wadiis uu tilmaamaya nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi dacuuha fa inna mumtina maxaa la lahay ka taga waa qurane iska dhaaf marka wax qurun ah maxaa lahaa in qabaliya loo isticmaalo wax aada u qaab daran way marka dadka siyaasiyiinta ah ee waddankan maxaa lahaa rajada kale ama hadda kuraasta ku fadhiya waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan waddankan horumarkiisa waddankan wanaaggiisa ay ka shaqeeyaan waddankan waxaan ku guulaysan karnaa marka danta guud aan wada horumarin danta guud aan ka wada shaqeyn ayaan guulaysan karnaa.